kulan wacan daawadayaal halkani waa 5TV aniguna waa Foos Ciid ku soo dhawaada qodobada wararka ugu doorka roon ee caawa. Qaar ka mid ah shacabweynaha ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa walaac ka muujiyay afduubka iyo jirdilka dalkani Kenya loogu geysanayo dumarka iyo ganacsatada Soomaalida ah ee ku nool gudaha dalkani. Waxaa maanta guud ahaanba si rasmi ah uga bilaabmay gobolka Togdheer imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasallada afraad ee dugsiga sare iyo fasallada sideedaad ee dugsiyada dhexe. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku daawan doontaan Antonio Guterres ayaa mar kale loo doortay xukayaha guud ee qaramada midoobe iyadoo mas-uuliyiinta ama madaxda caalamka ay u soo direen hambalyooyin. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Haatana u diyaar garooba wararkaas iyo warar kale oo faahfaahsan.